bamgacmeedyada caawa waxa lagu tuuray xarumo gaaraya ilaa iyo 10 oo ay ka mid yihiin cadiyan faahfaahin aan beeri ku siiyo xarunta degmada Darkeenley, xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, xarunta degmada Waaberi, waaxda Kordamac ee degmada Dayniile, waaxda Siinaay ee degmada Boondheere, waaxda Horseed ee degmada Yaqshid, sidoo kale xarunta degmada Kaaraan iyo weliba waaxda Nageele ee degmadaasi Kaaraan, waaxda Calaso Dheere ee degmada Shibis, iyo maamulka Garasbaarle xarunta ay ku shaqeeyaan dhowrkaas xarumood guud ahaan gaaraya 10 xarumood ayaa caawa kooxaha argagixisada waxay ku weerareen bamgacmeedyo, waxaana ka dhashay dhaawacyo gaaraya ilaa iyo 4 oo 3 ka mid ah ay yihiin dad shacab ah, halka uu hal askari oo ka mid ahaa askarta ka howlgalaysay waaxda Siinaay uu asagana dhaawac soo gaaray. Waa garta. Laakiin waxaa loo qabtay 2 qofood oo iyagu loo malaynayo inay yihiin dadkii ka dambeeyay bamgacmeedyadii lagu tuuray degmooyinka Boondheere iyo Shibis, kuwaasoo laga qabtay xarun u dhow waaxda Calaso Dheere ee degmada Shibis. Waa gartay. Afhayeen wararka qaar aanu hayn waxay sheegayaan in khasaaraha dhaawacu uu ku dhow yahay 7 qof, dib isugu laabateen oo ma xaqiijisay tiradooda haysaan inay kordhi karto. Inta aan ilaa iyo hadda hayno waxay tahay xarunta Garasbaarley oo 2 qof oo dhaawac ah, iyo xarunta waaxda Siinaay oo sidoo kale 2 qof oo dhaawac ah oo mid ka mid ah uu yahay askari. Marka 4 dhaawac aan ilaa iyo hadda hayno. Ilaa iyo hadda intaad faahfaahinta bixinaysa waxaad sheegtay in la bartilmaameedsaday ku dhawaad 10 xarumood oo xarumo dowladeed ah oo maamulka gobolka Banaadir ah. Waxaad ii sheegtaa intaasoo weerar baa la fuliyo caawa kaliya, ilaa iyo haddana 2 qof baa loo qabtay. Intii kale weerarka fulisay ciidanku iyagu maxay ka qabteen ilaa hadda? Runtii weerarkan caawa dhacay waxa uu ku soo beegmay waqti aad moodo in ay isku waqti ahaayeen ciidamada ammaankana runtii ay waxa ay hadda ka howlgalayaan xaafadaha degmooyinka si ay markaas u helaan iyo xog iyo weliba dadkii iyagu ka dambeeyey weeraradaasi bamgacmeedyada ahaa xarumahaas lagu weeraray. Waxaana hadda iskaashanaya laamaha kala gedisanaya amniga iyo shacabka degmooyinkaas. Waya, hal mar oo qura ayaa xamar laga maqlay dhaawacyada qaraxyadan. Muxuu maamulku u fasirtay in hal mar oo qura ilaa iyo 10 xarumood oo ku yaala magaalada Muqdisho bamgacmeed lagu tuuro? Weerareenkan oo kale hore uguma dhici jirin magaalada oo hal mar in intaas oo xarun la beegsado, maamulku muxuu ku fasirayaa oo fasiraad u haya weerarkan? Runtii waxaad dareemi kartaa in kooxaha argagixisada haddii jarba ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u qalqalgelin lahaayeen amniga caasimadda, islamarkaana ay u dhibaateen lahaayeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Tanina waxa ay markaas qayb ka tahay dhibaatooyinka iyo weliba argagixgelinta oo ay kooxaha argagixisada haddii jarba la dul taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo shacabkan ku dhaqan gobolka Banaadir oo haddii jarba ay dhibaato u geystaan. Marka aan guud ahaanba aanu eegna waxay tahay falalka guracan oo haddii jarba kooxaha argagixisada ay fuliyaan ayay qayb ka tahay tani. Bal xaaladda guud iga waran, waxaan hadda maqlayay warar sheegay in wadooyinka qaar ee Muqdisho ay xiran yihiin. Xaaladda iyo jawigu waa caasimad waa sidee caawa? Runtii waxaa kuu sheegayba waxay ahayd in laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan oo kaashanaya shacabka ay wadaan markaas howlgallo ay ku baadigoobayaan ama xog ay kaga raadinayaan sidii loo heli lahaa dadkii iyagu weeraradan ay geystay. Runtii weeraradan dadka geystay waxay ahaayeen dad iyagu lug ku socda oo bamgacmeedyadii soo tuuray kadibna xaafadihii galay, mar haddaan loo adeegsanaynin gawaari iyo waxyaabo isla markiiba la garan kara. Runtii waa dareemi kartaa qof kula mid ah oo shacab ah oo Soomaali kula ah oo aan ajnabi ahayn
inay u fududahay in uu isla markiiba ay meelo uu ku doonto laakiin ciidamada howlgallada ay sameynayaan caawa ayay qayb ka tahay xirnaashiyaha hadda sheegayso goobo qaarkood laakiin culayska ma aha mid loogu talagalay shacabka laakiin waxay tahay mid lagu baadigoobayo kooxaha iyagu dhibaatooyinka caawa geystay labakaana lagu sugayo amniga guud ee caasimada ugu dambeyn afayaanka gobolka baa tahay todobaadkan gudihiisa muqdisho waxaa ka dhacay laba weerar oo kuwa caawa dhacay ku noqonayaan ilaa iyo 13 weerar intaasoo weerar in todobaadkan uu martigeliyo gobolkii banaadir haba ugu darnaatee caawana ay dhacaan ku dhowaa 10 weerar awa feejignaanti amni mas-uuliyadda siyaasa qaadanaya runtii waxa aad dareemi kartaa in marka loo eego xilliyadii hore dhibaatooyinka iyo weeraradii ka dhici jiray magaalada in muddooyinkii u dambeeyeba uu dhanka amniga ee caasimada muqdisho uu aada u soo hagaagayay laakiin mar walbaba dhinaca amniga markii dadaalo dheeri ah laga sameynayo kooxaha argagixisada iyaguna ay waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay dhibaatooyin ay u geysan lahaayeen dadaalka ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo laamaha ammaanka ma aha mid yar waxa ay fulinayaan howlgallo ay kaga hortagayaan dhibaatooyinka caawa dhacay iyo kuwii todobaadkan dhacay kuwo ka waaweyn oo dhici lahaa ayay baajinayaan laakiin waxa hadda ay geysanayaan waxay tahay kuwo aysan u sahlaynin inay geystaan waxyaalo ka waaweyn oo la damacsanayeen inay magaaladan muqdisho ay ka fuliyaan marba haddii xabsiga dhexey xamar uu dagaal ka dhacay dadku qaar waxay isleeyihiin ma wajirtaba sugnaan kale oo amni oo la sugo waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay waa loo qaateen dadku qaar ay leeyihiin haddii hal degmo iyo laba ilaa ay 3 weerar ay ka dhacaan hal mar laakiin 10 jeer ama 10 xarumood in weerar laga fuliyo intaasoo xarumood dabcan waxa ay muujinaysaa Soomaa mudan afiyeen inaysan jirin feejignaan amni heegan ciidanku ay ku jiraan iyo in amnigu xaaladdiisa caadiga ah uu sugan yahay waxa aan horta aan muhiimad ah inaannu kala qeexno weerarka caawa dhacay inuusan ahayn weeraro oo toos ah oo kooxo weerar ku soo qaaday xarumihii iyo iskahorimaada inaysan dhicin laakiin ay tahay bumbaanooyin lagu tuuray xarumahaasi runtii ciidamada ammaanka dadaalkooda oo ay sameynayeen muddooyinkii u dambeeyeyba ay kaga hortagayeen in weerar waaweyn uu ka dhaco magaaladani wuu socday ilaa haddana wuu socdaa laakiin waa tan kuu sheegay waxa aan la dagaalamayno oo aanu iska taxadirayno waxay tahay qof Soomaaliyeed oo bulshadeenii ka mid ah oo nala dhashay oo aanu qaraabo nahay wayna sahlanaan kartaa in qof gacanta wax ku wata uu inuu meel yimaado uu wax tuuro laakiin ciidamadeena waxa ay isla caawaba ay daba joogaan oo ay ku raad joogaan sidii ay u soo qaban lahaayeen dadkaas iyagu falalkaasi amni darada ah caawa ee fuliyey shacabkana waxaanu ku ammaanaynaa wada shaqeynta ay haddii jeerba la leeyihiin laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka in ay iska ilaaliyaan ma ay indha dheeriya u yeeshaan dadka iyagu aanan ahayn kuwa xaafadaha la degan ee xaafadahooda socda si markaasi feejignaan dheeriya loogu qabo dadka goobaha kale ka yimaada ee damacsan in falal amni darra ay ka fuliyaan xaafadaha ama xarumaha degmooyinka ee magaalada Muqdisho.